اسمغل يدوشون اكسن صاحب يالملك ستو اد جوكتان هلكن وجانا الكدابة جلك وررك والحيل باطنك بيش اللباد سندك اللبوكن لباطن يفر وعدكو صدواتان وربيحين انكو غرفين دونو وحياو بدن وادن اوغينا ادكو اوغان دونتو تاسوكو سابسن دقال كهودة اي سوماليا اي سومالي لان هودة سوماليا او لكولان تيميد كميدا حيصده يوغو ادكا تاس او لحريرتو مامول كهودة اي عد لحرير اي سديارده استعمالا arintani oo sababtay in duulimaad caalami ah ay la kulmaan warbixinno duulimaad aan rasmi ahayn oo ay heleen Ahmed Macallin Xasan oo maareeyaha hay'adda duulimaadada rayidka Soomaaliya oo xaqiijiyay in hadda diyaaradaha maraya hawada Soomaaliland lagu la xariiray qalab cusub oo ay bilaabeen isticmaalkiisa hadaba ayaa isticmaali doona qalabkan cusub oo ah taleefanka ku shaqeeya dayax gacmeedka مهلي كرتا سوماليلان سيوغو عرقل دايسو مامول كهودا مارايها قود اهياد دولستا اي مدارادا سوماليلان او اساقونا شاقاي اين ويلي اي وطان هو شودا اديك سين تديارده مرايا هودا سوماليلان واحنا اي سنكاك حيرنين سوماليا محو يهي قلبكا ستلايت فون اي سوماليا او كينستي سيكاقات كاتو اربوشاد اي سوماليلان كوادو هودا سوماليا واركي هوريس ورسو داف سوماليا waxay ku eedeysay Soomaaliland inay ka talawdo carqaladeynta hawada Soomaaliya una gudubtay wadan kale oo dirisa hadaba xogo cusub ayaa laga helaya sidee u kala badbaadeen labada diyaaradood ee la saaray laba qad oo isku dhaw kuwaas oo kala ah 4000 oo fiid iyo 39000 oo fiid taasoo qatar gelisay duulimaadada xogo arimahaas ku aadan iyo kuwa kalaba warbixintan ayad ku daawan doontaan ee soo dhawaada سوماليا ايا شكتي انها ودا دلدرس اهل عرقل دي اي سومالي لان بسك فوقي سرن تاسي سوماليا ايا كو اي دي ساي سومالي لان اني كتلاو دي عرقل دين تها ودا اي سوماليا انا قدبتي ودن درس اه سيدا اي ورباهن توشاقين مسولين تهيا دا دوليس تا اي سوماليا بلسي سومالي لان ويسك فوقي سي اي دين تاسي ومارياها هيادة دوليست الرئيد كي سوماليا أحمد معلن حسن أيا وشيغ ورباهنتا إن هرقيسا أي قاتك أوغالين دياردكو دوليسي ومارينك هودا أي قبري دهر أي دولدقان كي سوماليا أي ماموشو دولد إيطوبيا أحمد وحوشيغي إن هرقياش دياردة أي هرقيسا أي لحريرين دياردة أولغالها تليانيغا تاسو كتيميد دالك موريشيوس كون سعوتي مغالد روما hay'adda duulista ee madaarada Soomaaliland ayaa yana sheegtay inaysan waxba ka jirin eedeymahaas oo iyagu ay ku egihiin xadka hawada ay maamulaan. Maareeyaha guud ee hay'addaasi Cumar Sayid Cabdullaahi ayaa sheegay in eedeyntaas ay tahay mid aan sal iyo raad lahayn ayna ilaalinayaan sharciga caalamiga ee marinada hawada. Itoobiya ayaan wax wara weli ka soo saarin arrintani. is eedeynta labada hay'adood ay is soo taraysay toddobaadidan iyadoo isan jirin cid si madax bannaan baaritaan ugu sameysay waxay isku hayaan labo maalin ka hor qoraal ay boggeeda Facebook ku daabacday hay'adda duulista ee madaarada Soomaaliland waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay xog qaldan siisay diyaarado isticmaalaya hawada Soomaaliya kuwaas oo kala duulimaadyo ay sameeyeen shirkadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines warka ay soo saartay Soomaaliland ayaa lagu sheegay in labadii diyaaradood la saaray laba qad oo isku dhaw oo kala ah 4000 oo fiid iyo 39000 oo fiid taasoo qatar gelisay duulimaadada balse fariin digniin ah oo bixiyay qalabka ka diga isku dhaca shilalka ee saaran diyaaradaha TCAS ayaa badbaadiyay qoraalka lagu daabacay bogga hay'adda waxa weelinaya muqaal laga duubay shaashad kaasoo cod laga dhex maqlayo oo hay'addu ay sheegayso inay yihiin duuliyaasha oo wada hadlaya balse si madax bannaan uma xaqiijin karno dhammaan sheekooyinkaasi dhanka hay'adda duulista rayidka Soomaaliya waxay sheegeen inaysan jirin wax khatar ah oo ay sababtay masaafada ay isku jireen labada diyaaradood wax caadi ahna ay ka tahay caalamka waxa kale oo intaas ay ku dareen hay'adda duulista ee Soomaaliya in fariinta TCAS ay wadaageen diyaaraduhu aysan ahayn mid tilmaamaysa khatar balse ay ahayd mid wargelin ah
waxaa la xaqiijiyay in diyaaradda Qatar Airways la saaray qadka 40 kun halka Ethiopia aysan iska bedelin qorshaheedii hore ee ku socotay. Sidoo kale diyaaradda Ethiopia ayaa rakaab ka mareysay dalka Djibouti halkaasna ay ka degtay iyadoo isticmaalaysay qadkii ay qorsheysatay inta aysan duulin ka hor. Xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Soomaaliland ee wali ka taagan maamulka hawada ayaa timid kadib markii diyaaradda u socday Hargeysa ay joojisay hay'adda duulista Soomaaliya. Joojinta diyaaraddaas ayaa timid kadib markii Ethiopia ay heshiis la saxiixatay Soomaaliland. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa sheegtay in qalab cusub ay u adeegsan doonto xiriirka diyaaradaha dulmara Soomaaliland kii horena la joojiyay. Hawada Soomaaliya ayaa la kulantay mid ka mid ah xiisadihii ugu adka taasoo la xiriirta maamulka hawada iyo cidda la xiriiraysa diyaaradaha isticmaala. Arrintan waxay sababtay in duulimaadyo caalami ah ay la kulmaan warbixinno duulimaad oon rasmi ahayn oo ay heleen sida ay qireen Muqdisho iyo Hargeysaba taasoo kor u qaaday khatarta heerka badqabka hawada ee Soomaaliya. Hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya waxay sheegtay in hadda waxa laga bedelay habka isgaarsiinta ee lagula xiriiro diyaaradaha maraya hawada Soomaaliland sababo la xiriira hubinta badqabka hawada siday u sheegeen warbaahinta. Axmed Macallin Xasan oo ah maareeyaha hay'adda duulimaadyada rayidka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in hadda diyaaradaha maraya hawada Soomaaliland lagula xiriirayo qalab cusub oo ay bilaabeen isticmaalkiisa, waxaana isticmaali doona qalabkan hagayaasha diyaaradaha ee Soomaaliya. Qalabkan cusub ayuu ku sheegay inuu yahay taleefanka ku shaqeeya dayax gacmeedka kaasoo ay haystaan diyaaradaha iyo xafiiska laga hago diyaaradaha ee Soomaaliya intaba. Waxa uu intaas ku daray in habkan uu xalliyay carqaladihii ay la kulmayeen diyaaradaha dulmara hawada Soomaaliya. Adeegsiga taleefankan ku xiran dayax gacmeedka ay hay'adda duulista ee Soomaaliya sheegtay in keliya loo isticmaalayo duulimaadyada dulmaraya hawada Soomaaliland oo keliya. Soomaaliya waxay sheegtay inay haysato saddex nidaam oo ay kula xiriirto diyaaradaha dulmara hawada kuwaasoo kala VHF taleefanka ku shaqeeya dayax gacmeedka iyo qalabka saddexaad oo ah mid ku shaqeeya internetka oo fariimo la isku weydaarsado. Waxaanay sheegtay in hadda ay meesha ka saartay qalabka VHF ee raadiyaha. Maareeyaha guud ee hay'adda duulista ee madaarada Soomaaliland ayaa sheegay in iyagu ay wataan hawshooda adeegsiinta diyaaradaha maraya hawada Soomaaliland waxna aysan kaga xirnayn Soomaaliya. Mar waxaa laga weydiiyey in qalabka VHF ay weli kula xiriiraan diyaaradaha iyo in kale oo uu ka gaabsaday inuu carabaabo nooca qalab oo isticmaalayaan. Laakiin waxa uu ku eedeeyey Muqdisho in weli ay waddo carqalad gelinta hawada Soomaaliland, taasna ay u baahan tahay xal aysan u baahnayn in laga meermeero siduu yiri. Sidaasi la mida, Axmed Macallin ayaa isna ku eedeeyey Hargeysa inay la xiriiraan diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qalabka satellite phone? Hannaankani waa mid ka mid a xiriirada isgaarsiineed ay adeegsadaan hagayaasha diyaaradaha ee duuliyaashuba, kaasoo ah mid ku xiran dayax gacmeedka. Taleefoonkan ayaa ah mid loo adeegsado kood gaar ah oo dhex maraya dayax gacmeedka, kaasoo si toos ugu dhacaya taleefanada yaala qolka laga hago diyaaradaha maraya hawada ee dal kasta uu goonida u leeyahay. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ula wareegtay maamulka hawada dalka dhammaadkii sanadkii 2017-kii, waa markii ugu horreysay ee walaac noocana uu ka dhashay hawada Soomaaliya iyadoo xilligan ay jirto xiisad ka taagan gobolka Geeska Afrika. Xiisadan waxay timid kadib markii Ethiopia ay heshiis la saxiixatay Soomaaliland.